waa maxamed soofaysane oo ka soo hadlaya degmada kaxda ee gobolka banaadir ee waxa ku yaala halkan xafiisyo kala duwan oo maamulku ay adeegyada ugu qabtaan dadka shacabka ah laakiin arinta maanta aan ka hadlayo ma qusayso arrimaha maamulka iyo shaqada halkan ka socota haddii aad rumaysan tahay curinta waxyaabaha lafdhabarta u ah nolosha aadanaha inay yihiin awood uusan qof kasta yeelan karin bal ila arag hooyadan waxaan isleeyahay aragtiyaheenna qaar waxaan dib ugula noqon doonaa halbeega maskaxdeenna markaan aragno hooyo weligeed aan waxba baran nolosheeda inta badan barakac ku qaadatay oo haddana ku fikiraysa in ay soo saarto waxyaabo u baahan awood dhaqaale iyo mid maskaxeed xawe aadan barre waxa ay ku nooshahay barakac ku yaala degmada kaxda ee magaalada muqdisho iyada labadeeda cunug iyo seygeeda waana tiirka uu ku taagan yahay qoyskan anoo sakiiraan bilaabay ilaahay hibi isii waa ku dhashtay baanay wida waa qofkii wax dhiibay magaciisa intaa jaraa ku dhashtay soomaali qofkii soomaali wax qaybiyay wax dhiibayo bangiga naqdo hormuud naqdo daabshila naqdo beekaar naqdo bareen bangiga daa tagta calaamadeed way taalaa soomaali salaan daa tagtid daabshila daa tagtid hormuud daa tagtid qofka soomaali wax soo sameeyni male marka dad dalkas walaa yurub iyo gaaladii hindiga li geelay waxaan wax ka weyn aan maskaxdii kasoo saari lahaa baabuuraha la sheego ilmaha iidoo ku iidaanaydaa gaalada se usuubisa daa soo arki lahay hadda aniga deenni caadi ilmaha ku ciyaari kara waa samayn karaa matooryaalkii bisa aqaani matooryaalkii ay barahee matoora mukasa ani soomaaliya matooryaalkii meel liiga bara daa liigeela liigu caawiya wax liigu siiyo oo wax liigu baro horaanka baran lahaya ibadoo iyo dalkeena ujeedaa dal ma helin cid gacan ku siisa halka ay hiigsanayso mana haysato qalab oo waxa ay ku shaqaysataa sakiin iyo mindi mararka qaar dhaawacyo halisa u geysta gacmaheeda caag iskiin la qaata wixii la arkaa iska jaraa maanta hadda iyadoo iska imaatay la arkaa caag iskiin la soo qabsada magaceedle ruf isku siyaasa sida u dhaa wixii qaybisay iska siisaa sasaa sakiintan marka aad wax ku sameynay sidoo kale marmarka qaar gacmaha makaa goysaa sakiintana iyo marka ilaahay qor la ii goysa marna ma ii goysa wax loo barto maskaxda la gashto waay laakiin qalab kale barashada koowaad la ii goonaysa maqalab qof isiiga caawiyin weli ma arkooy maamulka degmada kaxda ee magaalada muqdisho ayaa fursad u siiyey haweenaydan inay ku shaqaysato xarunta degmada dhexdeeda waxaa jira dad ay noloshoodu dahsoon tahay sida xaawo oo kale oo aysan u suurtagelin in la arko hibada uu eebba ku manaystay inta badanna dadka dhexdiisa waa ay yar tahay in marka hore qofka lagu tixgeliyo oo lagu taageero hal abuurkiisa inta aan lagu qiimeyn muuqaalkiisa maxamuud soofaysane shabeelle tv muqdisho